kulanti waan daawadiyal halka soml tv kusoo dawaada wararkiiugu dambeeyae soomaalidayo caalamka qodobaa da fderaalka soomaaliya xasan sekh maxamud oo aabaxay wadanka eritra kulama xaaai alkaasla aadagngu sareeya wadankaasi ujeedada safarkiisa kalyaha oo laogaaday yosiyaasi awaao oo dhowen balaaran usameeye wararkii gu dabey wadahadalada labaa dwlaodsoo uo markank oo ciidamadii ugu badnaa kusoo bandigtay taliska balidogle ee gobolka shabellaha hoose madawene xasan shee maxamud oo kormeer ku tagay saldiga ugu weynaa maryknk ay uleeyen gudaha soomaalia wadahadalada ula yeeshay saraakiia ciidamada mdskdaabka tirsa aafbbomar meel sare la gaarsiina wsoo gubin yowarau dabydaaaada baysanee tobia ka bilowda ybokaiua mja he hogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo geliyno wixii aretadana qayb ta qosee faalada e janalkana nogula wadaag si mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay geyga soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba haddii aynu ku bilowna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi balaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada asmare ee wadanka retreeya halkaasi oo kulaamo balaaran ay kula qaadanayaan mas-uuliyiinta en dowlada wadankaasi kalena hadlayaan xiriirka diblomaasiyada labada dhinac ka dhexeeya iyo sidoo kale daadajinta qorshayaaa labada dhinac mudooyinaugu dabeya y ka wada shaqeynayan ee dirada logu ariarimaaailintgoboa iyo sidoo kaleaadidatilaabooyink kale logu talagelay dhinaacadan inay ku wajahan awoodooda safarka madaxweyne xasan sheeh maxamuud ayaa ahmid shaqo وحقونا مركزي كلنا نحسس يولد يا لندن مضحونا اريتريا الكارتريا السياسي فواكي. waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha kusaye marxaladda labada dal iyo tilaabooyinka kale ee la kaadayo labada mas-uul ayaa la filayaa in kulankooda markaasi ay oga hadlaan xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee soomaaliya iyo eretreya gaar ahaan arrimaha geeska afrika wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ah safarkana ku wehlinayey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka soomaaliya ambasador axmed macalin fiki iyo xubno kale oo muhiim u ah xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isla inta uu markaasi ku sugan yahay halkan waxaa la sheegay asmaro inuu kulamo gaargaara kula qaadan doono dhinacyada kala duwan ee mas-uuliyiinta waxauna madaxweynuhu sii wadi doonaa dhaqaaqyada kala duwan ee markaasi uu dalka eritreya kagala hadlayo waxyaabaha xiriirka labada dhinac ka dhexeeya kusaya madaxweynaha ayaa sidoo kale waxauu bixinaya dadaalo kala duwan oo diirada ku saariyo qorshaha dadaaladiisa ku adan arintan iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka kale ee badnaanta gaarkaala siinaya maadaama eritreya iyo soomaliya u kadhexeey xrir socrena dowlada madaxweynesiyaasi a hogaaminaoasanadu dabekqybqaada sidoo kalealabnaqaybo farabadan oo kamicidamada soomaalia ayadoo mudooyinka ugu dambeeya jiraandhaaao kala duwan iyo sidoo kale tilaabooyin xasasiya oo qaybo kami dhinacadan ay qaadnaislamarkaanujeedooyinkaugu waaweyn arintood ay kaly yo sidoo kale bixina dadaalada gaarkaee logu talgalay in lagu guleystaa id ayka lyn markaas danagaara iyosidoo kale dhinacadainaydirada saraan wayaabaha mudnaanta gaarka la siinay ee muhiim dhinacadan taasiujeedada kadambeysataay in lagu guuleystawayaabaa sida wyn loga fakaraoso aljinq riiramustaqbalka dhabta ee dhinacadan iyo qaadashada go'aanada kale kuwaasoo inta ugu badan dhinacadan ay siwena kaga fakarayaan dowladda eritreya ayaa mudooyinkii lasoo dhaafay waxay qaadeysa tilaabooyinaladuaa aaai kuwaasoo inta ugu badan dhinacadan ay ku garabsiinayaan dowlada madaxweyne casan sheeh maxamuud waaa la filayaa sidoo kale dalkaasi in lagasoo qaadi doono ciidamo aadu farabadan kuwaasoo katirsan kuwa dwlaa fdrak somalia oo alkaasi tababaro ku qaadanaya sanadihii ugu dambeyey eritreya waa mid ka mid wadamada ciidamadaugu halistabadan soomaliautababarta

maadaama rajada ugu weyne arrintan laga leeyahay iyo dejinta istraatiijiyadahooda muhiimkaba ay tahay mid si gaara ay kaga shaqeynayaan isla mar kaale dhinacadan ay ku fakrayaan si wyn iigaga auulelasoo an anmadaweynaha soomaaliya xasan sheh maxamud ayaa or intasaarisu biwmagaadaamarrwaala heegay inu wada hadalo gaara la yeeshay oo adka tlefonka mas-uliynta dalka masr yosidoo alturkigaiagoou wargeliya qorshaasafarkiiyosido lwada hadaladadhinacadaudhee kuw afargeesadasoomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay kuwada xaajoodyo aad u ballaaran oo dhanka milateriga ay kula jirtay wadamada masar iyo turkiga xilliganna waxaa si toosa ugu biirtay eritreya taasoo u muuqata inay noqon doonta wadanka saddexaad ee ka qayb qaadanaya difaaca ee madaxbannaanida soomaaliya sidoo kalena qorshinaysa ciidamadai ugu badnaa gudaha dalkan in mar kale ay dib ugu soo celiyaan madaxweynaha soomaaliya ayaase la maanta inta uusan o safrin asmara ee dalka eritriya waxau tegay xerada ballidoogle ee gobolka shabelahaasi halkaasi oo gacanta ay ku hayaan dowladda maraykanka islamarkaana lagu tababaro kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka soomaaliya kuwooda markaasi sida gaarka u tababaran madaxweyneha ayaa markuu tegay xerada wuxuuse shalashalaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee xeradaasi ku sugnaa sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjabinayeen ciidamo cusub oo tababaro soo dhammaystayaa dogl ku sugan isagoo oo tababarka usoo xiray ciidamadaasi oo ka mid noqonaya kuwa kumaandooska darab ee xoogga dalka soomaaliyeed ciidamadan cusub ayaa sidoo kale qeyba ka noqon doonaa howlgallada haatan ka socda dalka ee lagu xoraynayo shabaab kuwaasi a hogaaminayso dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay xerada ballidogle kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ciidamada maraykanka ee gacanta ku haya xeradaasi isagoo oo kala hadli doona taageerada dowladdooda ay markaasi siinaysa soomaaliyae shkh maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalada xooggan iyo sidoo kale qorshayaasha milateri ee dowladda maraykanku ay ku bixinaysa dhismaha ciidamada qalabka sida ee soomaaliya waxaana maraykanku dhowrkai sannadeed ee ugu dambeeya u qaaday tillaabooyin isxige kuwaasoo diiradda ku saarayaan qorshiyaashooda iyo sidoo kale dejinta tilaabooyinka kale ee muhiimka kuwaasuo inta ugu badan dhinacadan ay kaga shaqaynayaan inay ka miradhaliyaan waxyaabaha muhiimka ee diiradda la saaraya iyo sidoo kale inay ka faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee la helayo maadaama dadaalla dhirada ee dhinacadan ku bixiyaan <imitation> sidoo kalena mudnaan gaara ay siinayaan ka maradhalinta qorshahooda iyo qaadidda tilaabooyinka ugu waaweyn kuwaas ay kaga fakarayaan xilligaan inay si toosa ugu guulaysaan maalinba maalinta ka dambeysa waxaa maraykanku uu qaadanayaa go'aano aad u ballaaran kuwaas uo quseeya qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale gaaridda guulaha waxkuwaalka kuwaas ay doonayaan inay si wada jira xilligaan kaga maradhaliyaan maraykanka ayaa ciidamo aad u fara badan oo si gaara u tababaran waxay ka jogaan gudaha soomaaliya waxaana intooda ugu badan ay ka howlgalaan gobolada dalka halkaasi <muchas> oo ay ka sameeyaan waxyaabo badan oo la xiriira markaasi qorshaha ay wadaan iyo sidoo kale in ay ku gulaystaan tilaabooyinka ay qaadanayaan kuwaasoo dirada lagu saariyo insi wada jira ay kaga shaqeeyeen tilaabooyinka ugu badan ee dowlada maraykanka hay markaanay ku taageeraysa soomaaliya ayaana sidei dalka loo xoray lahaa isla markaana shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada iyo goobaha kala duwan ee muhiimka ay ku sugayihin madaxweyne xasan shekh maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la sheegay taliska ciidamada maraykanka ee africom inay u balanqaadeen in markan ay ku taageeri doonaan doogle u noqo lahayd saldhigga ugu muhiimsan ee maraykanku uu ku leeyahay gobolka oo dhan isla markaana ciidamada soomaaliya si weyn logu tababari doono taliskan ayaa inta badan wux uu fuliyay howlgalada dhanka cirka kuwaasoo lagu bartilmaamaysado kooxa hubaysan isla markaana dawladdu ay mas-uuliyad weyn iska saarto maadaama ay dejinayso qorsho ballaaran oo igu tala gashaynay si toosa ay u wajahda dagaalkan isla markaana ay ka shaqaysa nabadda iyo xasuloonida guud ahaanba soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambayn kulankiisa saraakiishan kadib wuxuu dalkasagaambabaxay isagoo ka degay asmaro isla markaana halkaasi ka wada kulamo gaargaara uu la qaadanayo mas-uuliyiinta eena dawladda waddankaasi uuna kala hadlaya markan wadaxaajoodyada ku saabsan xiisadda soomaaiya e ethoobiya iyo taasi oo saameyn weyn ku yeelata gobolka oo dhan guudahaan daawadal wararka aad kala socoteen arnn somaalia t v waa nagaynta muuqaalkana duugsoo gaara sii shaer gare nogu sabir qayb ka noqo saaxiibada nagu xihan ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelino